shekh maxamed ibraahim kiiniyaawi oo ka mid ah culimaadudiinka soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey xarunta taliska xoogga dalka soomaaliya waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhig ee xukuumadda federaalka soomaaliya taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya sheekh maxamed ibraahim kiiniyaawi ayaa u jeediyey muxaadiro lagu wacigelinayo ciidamada xoogga dalka soomaaliya waxa uuna ka hadlay waajibka shaeqee ee ka saaran qof kasta oo muslim ah dalkiisa iyo diintiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya sarreeye guuto daahir aadan cilmi indhaqarshe ayaa isaguna ka hadlay ahmiyadda ay dowladda soomaaliya ku bixinayso dhisbaha qalabaynta dib udhiska xerooyinka ciidamadu ay tahay mid kood loo qaadayo aqoonka ciidamada xoogga dalka wasiirka gaashaandhiga xukuumadda federaalka soomaaliya xasan cali maxamed ayaa bogaadiyey barnaamijka wacyigelinta ah ee sheekh hiniyaawi ugu sameeyey ciidanka dal ciidanka xoogga dalka isagoona sheegay in xukuumadda soomaaliya ay ku dadaalayso dardargelinta diwaangelinta ciidamada xooga dalka soomaaliya oo hadda sida uu sheegay meel wanaagsan maraysa cabdijabbaar maxamed xuseen wararka telefishinka eryal